راديو كلمي ودوه هو محسن تهاي بلالو شلي بارا أفرتي قلب نمو هي وحكا دعي ميلي رهد بارالدير وهي خوارج تقول هاي سلقية واوين إن مدان ايب دقنايين الدغامان دغيما للابيك سدي ماشاسنا وحانو دريمين اندبا تاوين لوو جيسي نمانكي حوغي عنو قيحينو يو إرسال كددكا يورنانا دي نغسينا يان ayaa soo saaray oo weyn bay ahayd afar meelood oo goobo targada bartilmaameed yahay la duqeyay marka meeshaas waxa weey qawaarigsi dhibaato weyn baa lagu geystay waadiyad waa gartay intaan ognahay maxaan hadda qasaaraha oo ognahay ilaa hadda inkastoo wili xogtaas ay shaqtay aad ku maqan tihiin baad goobkeeda marka ilaa hadda xogaha hordhacda maxaan ognahay gudoomiye ee meeshaas gaadiid baa ku jiray rag baa ku jiray aad iyo meedii u degan yihiin bayna ahaayeen waxa weey marka meeshaas qasaar weyn baa looga geystay aad iyo aad gaadiidkoodii yagii salgiyadoodii hubkoodii dhamaan waxaanu rajaynaynaa boqolkiiba in boqol lagu dabar jiray baa la dheeriyeeyay wax ku jiray xogto dhamaystiranna aanu ku maqannahay insha Allah tacala mar dhow baana tagi doonaa goobihii aan ka soo hadli doonaa dushooda dhowa joogna insha Allah gudoomiye dadku ku dhageysanaya aad uma yaqaanaan dhulka marka hadii aad u tilmaanto deegaanka duqeynta ay ka dhacday walaal deegaanka duqeyntu ka dhacday waa tuulooyinka degmada baxda hoos yimaada meel kamid ah oo baldeer liiraado dhanka koonfureed galbeedna kaga jirta baxda kaga baagan 4 kilometer area ah u jirta marka meeshaas weey meesha duqeynta ka dhacday oo nimankaas maareeyay dibka lagu geystay aad iyo aad baan insha Allah taala rajaynaynaa shartoodii makrigoodii in Ilaahay ku dambeeyay meeshaas dib dambaysay u sii dibi doorin dad dambe insha Allah howlgalada socday muddooyinka soo dhaafay oo shaqada kaga saaraysan deegaanada ee bacadweyn hoosta shabeelo iyo deegaano kale ay kaga ku dambeeyeen howlgalada awala howlgaladaasi way socdaan ilaa haddana wali way socdaan deegaamo badan bay ku sii fideen aan rajaynaynaa insha Allah almaas soo socda in isku furmi doonaan xar dheer ee dhusmareebinta ka dhaxaysa ilaa idankii qawaarishtu ay ka dhamaad doonto marka howlgaladaasi aad iyo aad bay u socdaan waana insha Allah meel gaban gabaa ay maraya ugu dambeyn gudoomiye wararka qaar waxay sheegayaan duqeynta in saraakiil ay ku dhinteen oo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxahan dawladda ka soo horjeeday shabaabka marka yara laftirkeeda xogaha hordhaca ah helaysaan maxaa la idin sheegay saraakiil ku jiraan leey dadka la duqeyay walaal wararkeen helayna waxa kamid meeshaas inay meelo ay ku soo bixiyeen dad baa weyn oo madax ay u ahaa ayaga dadka ay dadka dulmiga iyo makriga u maleeyay oo maxaa inay hayeen meeshaas marka waxa weeye dad waaweyn baa ku jiray iyaga uga jiray insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in xaqiiqad dhabana waanu keeli doonaa aad iyo aad baan hawshaas meeshaas u qabsoontay iyaguna waxa weeye aad iyo aad bay dhibaato weyn ugu gaartay meelaha dadku soo qaxiyeen oo dad madax ay ku soo qaxsadeen bay meesha biilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig